عبد الرحمن دو آلة بيلة وزيرك وزارة مالية الصومالية أو صحافة كلها اللي حرنت وزارة دا سي أيا شاقة إن كو إتوان مليون أو عشورة دولة دو أي قابطي أي لا استعمال شيء لعقدا تضبي إتوان مليون وحانا أو حصي إن دقلق الدولة دا صغرا أو آد أكرني dhaqaalaha dalkan soo gala ee dadka iyo ummadda Soomaaliyeed ay soo saarta wax soo saarku waa ilaa 6 bilyan 6 bilyan weeyaan dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed soo saarta waxa GDP-ga la yiraahdo ama dhaqaalaha waddankaas waa inta cashuurta anaga naga soo gashaana waxa weeye 12 milyan ya 12 milyan wax yar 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 oo aad u yar weeye waxaan u baahanahay inaan dhiigga joojino oo waxa ugu yaraan samaynaano waa ilaa 16-17 milyan inta u dhaxaysa waad garan kartaa 4-5 milyan ayaa u dhaxeeya si aan inta ugu jaban u samayn karno inta ugu hooseysa aan u qaban karno ta u hooseysa waxaan uga jeedanaa waxa weeye askar baan leenahay askartii mushaara yar bay u baahan tahay waan badnaynba runtii u baahan yihiin inay hawlgalaan shaqaale kala leeno wasaaradda ka shaqeeyo iyaguna mushaaraad bay u baahan yihiin si ay u soo shaqo tagaan wax qabtaan wasiirka maaliyadda ayaa sheegay in wasaaraddu ay soo saartay sharcigii maaliyadda kaasi uu sheegay inay u gudbin doonaan golaha wasiirada dabadeedna loo horgeyn doono baarlamaanka wasaaradda maaliyadda xukuumadda soomaaliya ayaa si adag uga hadashay shaqaalaha dowladda ee aan shaqada soo xaadirin mushaarka qaadanaya in tallaabo adag ay ka qaadayaan wixii ka dambeeya 30 bishan 2 bilood baan ka soo shaqaynaynay qof walba halkuu joogo waa garanaynaa kii shaqeeya kaa shaqeyn waa soo ogaanay ka 2 meelood ka shaqeeya waa soo ogaanay ka 4 meelood ka shaqeeya waa soo ogaanay yaa ka bakaaraha ka shaqeeya halkana mushaarka qaata waa soo ogaanay ka abudabi jooga halkana ka shaqeeya waa soo ogaanay yaa waxaasoo dhan julaay 1-deeda waxaan jeedaa julaay aakhirkeeda dhammaadkeeda nalama shaqeyn doonaan lacagaha la isugu diro xawaaladaha gaarka loo leeyahay ayuu wasiirka maaliyadda sheegay in dadka lacagahaasi daafaha dunida looga soo diro looga baahan yahay inay samaystaan kaarar aqoonsi tixraac leh arrintaasina ay kala hadleen xawaaladaha shirka jaraa'idka wasiirka maaliyadda soomaaliya waxa uu kaga hadlay waxqabadkii wasaaradda maaliyadda ee bishii tagtay ee juun cabdicasiis ibraahim axmed okay tv universal magaalada muqdisho